culimada ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka maandooriyaha oo wacyigelin ballaaran ka waday maalmahanba deegaanada iyo magaalooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa kulan wacyigelineed la qaatay bulshada ku nool deegaanka. Culimadan oo maray deegaano aad u kala durugsan ayaa qasdigoodu ahaa sidii bulshada reer guuraaga iyo kuwa deegaanka ahba looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka mukhaadaraadka sida maandooriyaha xashiishada, khamriga, sigaarka iyo qaadka. Deegaanadan oo xadka ugu dheer la wadaaga dowlad deegaanka Ethiopia oo noocyada maandooriyuhu si qarsoodi ah uga soo galo, wacyigelintani waxay daarnayd sidii bulshada dhallinyarada u badan looga wacyigelin lahaa in ay ku kalsoomaan isticmaalka maandooriyaha. Culimadu waxa ay mareen badiba deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh sida Garka Warsamaxaad, Magaalo Salaan, Magaalo Nuuri, Lowga, Gatiitalay, Qalloocato iyo Galooley. Culimada oo bulshada Lowga iyo Gatiitalay kulan wacyigelineed la qaatay waxay kala hadleen sidii bulshada Lowga iyo Gatiitalay ay u horumarsan lahaayeen deegaankooda iyaga oo ilaashanaya nabadgelyada, ciidamada booliiskana la shaqeynaya, iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen barashada cilmiga diiniga ah, ubadkoodana u bari lahaayeen iyaga oo ka faa'iideysanaya macallimiinta wax u dhigaysa deegaanka. Sidoo kale culimadu waxay odayaasha iyo waxgaradka ka wada hadleen dhibaatooyinka maandooriyuhu beryahanba ku hayo ubadka iyo sidii ay xashiishada iyo qaadku u curyaamiyeen fekerkii dhallinyarada, iyaguna ay deegaankooda isha ugu hayn lahaayeen sidii ay soo gelitaanka maandooriyaha uga ilaalin lahaayeen iyaga oo kaashanaya ciidamada booliiska ee heeganka ugu jira, sidii ay u cidhibtiri lahaayeen khamriga, xashiishada iyo noocyada kale ee maandooriyaha. Sidoo kale culimadu waxay dadka deegaanka kala hadleen sidii ay cibaadada eebbe u oogi lahaayeen. Maanteena 15 jirka ahaa iyo odayga kuu maarata kala jirmayaan inay magaaladii ma jirso waa fadhiistaan, waa laga yaabaa caruurtiinaan tacliim ba la dhigay, dadkan inaynu diin uga tagno oo diin dhexalsiino oo cibaadaad dhexalsiino ayaa ilaahay dee inaga doonaya. Siduu sheekh u sheegay, adduunka dee waxaa muhiimsan diinta. Nebi dhan oo dhimanaya ama nebi dhan oo dardaarmaya oo saabiha Ibraahim ubaniya oo yacquub yaa baniya maa tacbuduuna min bacdi ayaa wuxuu leeyay tuwatii sooli aabad dabaday cibaadadiinu se noqon doontaa, maxaa caabin doontaan dabaday daadhinto waa socdaaye maxaa caabin doontaa? Qaalu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaayna qur-aanka saasoo kale waxaanu caabudi doonaa ilaahayagii oo ilaahaaga ahaa oo aabayaashay iyo awowyaasha ilaahoodii ahaa baanu caabudi doonaa una shariigeen magacinta. Almuhim rab markaynu nahay mas-uul baynu nahay, marka u horeysa nafteedeenu mas-uul ka nahay, marka labaad xaasaskeenii ubadkeenu mas-uul ka nahay, marka saddexaad ummadda nebi maxamed wixii jaarkaaga abaad mas-uul ka tahay. Waxaa nafteedii naftiinima u dardaarmaya in dadka la talisaa masaajidkii maanta reegatiitalay hadday wada noqdaan saaxibu salaa noqdaan, waxaa odhan doonta masaajidku inagu yaray inoo kordhiya xaqiiqatan saasaa la odhanaya. Laakiin maanta masaajidka rag badan buu kaashka tumaya, waanu mari doonaa suuq, waanu ugu tegi doonaa intan in ka badan baa laga yaabaa. Hadda oo ah casar liiq, culimadu waxa ay soo gaadheen degmada Oodweyne. Waxay muxaadarooyin iyo wacyigelin kala duwan ku qabteen masaajidada magaalada iyaga oo bulshada ku wacdiyey sidii loo ilaashan lahaa nabadgelyada, ciidanka booliiskana loola shaqayn lahaa. Culimadu waxay bulshada kula dardaarmeen sidii nafahooda iyo ta ubadkooda uga ilaalin lahaayeen noocyada maandooriyaha ee sidaa sharci darrada uga soo gala xuduudaha. Waxyaalaha salaada caqabada ku ah ee qofka salaada iska hortaagayana aynu iska ilaalino, waxyaalaha salaada iska hortaaga waxaa ka mid a oo kow ka ah balwadda iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa taala uu naga xarimay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay maruu ka warramayo rabbi, had iyo jeer shaydaanku waxa maandooriyaha la yidhaahdo guud ahaan gaar ahaan khamriga, shaydaanku marka waxa qofka uu faraayo ee qofka waxa weyn uu ku dhiirigelinayo shaydaanku waxa uu rabo. Ilaahay wuxuu inamaa yuridu shaydaana an yuqaca baynakum alcadaawata walacdaawata walbaqdaa fi lkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illahi wa can isalaa. Allah subxaanahu wa taala waxa uu yidhi shaydaanku waxa uu rabaa marka maandooriya qofka ugu baaqaayo
in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay adoomadiisa cadaawad iyo isnac uu dhex dhigo, sidoo kale in Ilaahay waxa uu leeyahay markaa ka awdo markaa dikrigii Ilaahay iyo salaadii, markaa maandooriyahaas oo runtii dhibaato fara badan inagu haya, oo marka bulshadeena leego guud ahaan ama miyaha joogaan ama magaalaha joogaan waxaa markaa inagu badan markaa balwada, balwaduna waxay qof kasta muslim uu dareensan yahay raadka iyo markaa dhibta ay ku leedahay markaa qofka diintiisa ay ku hayso, qofka caafimaadkiisa taay ku hayso, qofka dhaqaalihiisa taay ku hayso, qofka maskaxdiisa iyo maankiisa markaa dhibta ay ku leedahay, qofka markaa sumcaddiisa iyo karaamadiisa dhibaatada markaas ay ku leedahay. Markaa baarakallahu fiikum. Waxa markaa aan isku nasteexaynayna, idiintu waa nasteex. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo. Iyo nasiixana macnaheedu waa daacad in laysu hado, wax laysu sheego, oo qofka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, oo qofka loo sheego waxa akhiradiisa u dana, ifkiisa u dana loo sheego. Waxa baarakallahu fiikum aan isku baraarujinaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisa la ilaaliyo, salaaddu ay ugu horeyso, wixii Ilaahay naga xarimayna laga fogaado, oo maandooriyo markaa ugu horeeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in rabbi dariiqa xaqa markaa ina waafajiyo. Dambayntiina culimada iyo madaxda gobolka Daadmadheedh sida barasaabka Maxamed Diiriya Xayid, maayir ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliiska xildhibaano, isku duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka, guddida wanaag furista ee gobolka, iyo odayaasha iyo waxgaradka oo kulan wada qaatay waxay ka wada hadleen sidii nabadgelyada gobolka si wada jir ah loo ilaalin lahaa, arrimaha horumarkana looga qayb qaadan lahaa madax iyo shicib, iyo ka madax ahaan iyo culimo ahaan laysaga kaashan lahaa la dagaalanka maandooriyaha sida khamriga iyo xashiishada. Barasaabka maayir ku-xigeenka iyo taliyaha qaybta booliisku dhankooda waxay cadeeyeen mas-uuliyadda dhankooda saaran inay kasoo baxayaan wixii ay u dhaarteen ay fulinayaan. Mukhaadaraadka waxyaalaha shareecadana Islaamku ay xarimtay wali meel adag ay iska taagtay ayuu ka mid yahay khamrada iyo sanamka caabi cibaadadiisa Ilaah waa isku xigsiiyey. Wala wixii namal khamru wal maysir wal ansaab wal azlaamu rusum min camri shaydaani fajtanibuu. Ilaah waxa uu israaciyey markaa khamradii iyo khamaarkii iyo asnaamtii iyo faalkii afartaasa Ilaahay subxaanahu watacaala meel ku wada sheeg. Markaasa waliba rabbi waxa uu sheeganay tahay qurun ay tahay waliba shaqo shaydaana, waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala ina faray inaynu ka fogaano. Waxaa kaloo Ilaahay aadda ku xigta rabbi inoogu sheegay ujeeddada iyo maqsuudka uu ka leeyahay shaydaanku markuu dadka waxaanu qurxinayo, oo inuu cadaawad iyo isnaac dhexdooda u dhigo, inuu iska hor taajiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salaada uu ka hor joogsado, ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu sheegay. Waxaynu ognahay shareecada Islaamku waxay ilaalisaa wax loo yaqaan adaruuriyaatul khams, lama huraanka ma halbowlayaasha shanta ah ee bini aadamku markaas uu leeyahay. Waxaa ka ogaa diinta inay qofka diintiisu ilaashanaato, qof Ilaahay caabudo oo cibaadadiisa ilaashado uu noqdo. Waxaa ku xiga qofka naftiisa inay badbaadiso, oo naftiisu marka naf ilaashana ay noqoto, oo naftiisa dil iyo dhaawac toona aan loo geysan ee la ilaaliyo. Sheega saddexaad ee shareecadu ilaalisaa waa caqliga, sheega afraad ee shareecadu ilaalisana waa cirdiga iyo nasabka, macnaha dadka nasabkoodu inuu badbaado, cirdigoodu iyo karaamadooduna marka ay badbaado. Sheega ugu dambeeya waa dhaqaalaha, oo dhaqaalahana shareecadu waa ilaalisaa halka ku soo baxayo iyo halka lagu bixinayo meel saxan inay noqoto. Waxaa runtii mudan oo inaynu ogaano shanta arrimood amni bay u baahan yihiin, oo diintu waxay u baahan tahay inay amni hesho qofka diintiisu, naftiisu inay amni hesho, maskaxdiisu inay amni hesho, cirdigii in aan markaa uu amni helo cirdigii, de markaa kufsiga oo kale cirdigii markaa meel kalac ku yahay, wacaydii oo kale, hantii oo kale, dhaqaaliina inuu helay isna amni uu helo. Markaa shanta arrimoodba waxaa la yidhaahdaa maandooriyuhu duulaan buu ku yahay, oo shanta wuxuu duulaan ku yahay diintii, wuxuu duulaan ku yahay naftii, wuxuu duulaan ku yahay markaa caqligii, wuxuu duulaan ku yahay markaa cirdigii iyo karaamadii, wuxuu duulaan ku yahay dhaqaalihii. Intaas horta sidaas aad kulli aynu la soconayn u wada ognahay. Ilaahay wuxuu canaantay nimankii reer banu Israa'iil oo dariiqii xaq ahaa seegay, markaasay Ilaahay wuxuu leeyahay culimadoodii xaggay ku maqnayeen iyo madaxdoodii intay lumayeen ee dariiqii xaq ahaa ay seegayeen, culimadii meeda ay ku axbaarta ay kutubta sameeyay, rabbaaniyiintii markaa ahayd markaa culimada ahayd ee maamulka iyaguna hayay, xaggay ayay qabteen. Markaa runtii waxaan leeyahay madaxda iyo culimada labadaba xilba ina saaran, waliba waqti walba dee waxbaa jooga, masaa'ib baa jirta, adduunyaduna kama dhammaato mar walba in albaabka uu furmo masiibo aan hore loo ogeyn. Hawsha tan aan u soconaa waa hawl runtii qaran oo inoo wada taala. Waxaanan runtii
كود شقينا وسار الدين تي أوقافته وسير كارمة جودها لفتي سشربان ولا قعدناي الوحادي أذكر تي قيلدان لوجك يعني حدود نادر سين كوا كور هيسان أذ كوب بحسن إنه هذا كسر قلا خمر قاسي سدو كنتي مستر قتالة بونجور رماي مردويد أرين تحسوا حيو بحات إسلكاشي يو عيقلين ومد لو عيقليو أرنتي لإسلكاش هذا أيو بحات هاي وحينا أنو راعنا وحابها درنتي لسكو أفقسني هاي وحنو راعنا قاد كي أو إسقوي مكو فرب باسكو هاي أرنتي دت كيني دايرتي أدي أدبانو وفرح سنة إسودوين تينا وذا شقين أرنتي إسكاشنا وأنو تردار مينا dadan oo nahay ururka dagaalanka ama wacyigelinta mukhaadaraadka oo runtii aanu ku bogaadinayno xukuumadda Soomaaliland inay runtii u soo jeedsatay sida ummada uga qaban lahayd dariiqyada uu ka soo galaayo hawlahaasi iyo maartii mukhaadaraadkaasi si gaar ah gobolka Daadmadheedh waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ugu soo jeedaan xariiq habeen ee imka uu naga oranayo talay runtii kiisaska ugu dambeeyay ay soo qabteen Mukhaadaraadka aad iyo aad ayaan ula dagaalamay saddexdii gobolka haystay iyo kuwaygii dowladda hoose wadashaqeyn fiican ballanna waanu ka leelnay caawa u dambeysay taliyuhu uu noo keenay annagu dee askar badalo ma baxno laakiin wixii shidaal ku baxa masaariiftooda hadda ayaanu bixinay mar walbana diyaar baanunahay gaadiidkaygu waa u diyaar wasaaradda arrimaha gudaha waa lagu amartay in la qabto u baxno u laxno soo qabno naftayda u furno ballan baan ilaahay ugu qaaday dhaalna waa u marnay diyaarna waa u leh idinkana waan ku soo dhaweynaynaa sidaana waxaan ku dhaweynayaa si sharaf iyo culimada ilaahay jirtiisa soo baxday aniguna ilaahay jirtiisa ula shaqeyno laf iyo maal la raacino mid dowladeed iyo mid shakhsiyaadba diyaar baan idilanahay waa idin soo dhaweynaynaa waa idinla shaqaynaynaa dib aada baan ugu faraxsannahay imaatinkiinan waayo gurmad baa tihiin gurmad baa noo tihiin bulshada iyo ummaddaad gurmad u tihiin mar hore ahayd in la aasaaso hay-adahan waayo wax badan bay deeq qabanayaan runtii dhinac bay ciidan ka yihiin oo waxa weeyaan ciidanka gacan buuxday siinayaan waddankeena way noo ognahay oo mukhaadaraadku noocu yahayba imika aad iyo aad buu ugu badan yahay runtii bulshadiina waxaad muddaa inay wax badan ay imika bulshadeenina marka runta loo hadlo ay sii saqiirayso dhalinyaradii da'yartii aad iyo aad baa baasha balwada ah khamri le ee qaad le ee maxaashishad le magaalooyinka waaweyn siiba caasimadaha markaad aragto iyo tuulooyinkaba berigi hore caasimadahu baaba lagu sheegi jiray badanaa ama lagu arki jiray laakiin imika tuulooyinka ayaa diyaabaysaa arrimahaasna haddaan si buuxda la isaga kaashan oo ciidanka booliska oo quri arintaa ma kufar garayn karo walow ay dadaalayaan runtii haddaan ciidanka booliska culimada oo qaybaha kala gedisan leh dhammaan haddaan la iskaashan dhammaantiin haddaynaan gacmaha isqabsano arrimahaas iska kaashan waxa weeyaan xaaladeennu dee waxa weeyaan waa khatar bay ku sugan tahay ugu faraxsanahay haddaanu nahay gobol iyo degmaba madaxdii Daadmadheedh inay inoo yimaadaan culimadan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo wixii xunba inay noo yimaadaan annagoo maanta oo u dambeysay dadkii waxaan ku foognaa qayb ka mid a dadaal weynu galay oo dowladdii inoo soo wadaraysay madaxdii ka midka ayda gaashaamay joogtay aanu codsi uu gudbiyay talay qeybeedku laguna soo wareejiyey dadkii intii mataqaana ku xukunaa inaga baxsaday ama aabaha iyo hooyadu ahaa inay mataqaanaa waxaan keenaan oo ka shaqaystaan aad iyo aad baan markaa inaan ugula soo kulantaan iyadoo maxaabiistu noo xareysan tahay iyo aan ugu horta marka hore ugu faraxsannahay taas waxay tusaysaa sidaan ugu heeganahay
sidaan ugu soo jeedno san ugu ula dagaalamayno waxyaabahan ay hawshiina u socotaan ayay tusaysaa madaxda Daadmadheedh joogta inay diyaar u tahay inay la dagaalanto hadda markii hore waa arkaysan oo marqaatiila waxa inta uu heliya qamrigu markii hore wuxuu joogi jiray magaalada waaweyn haba u dhaafo sibuu soo gali jiray waxa loo jeedin ka hebel waa qamri aad dadku ka tilmaamnaan jiray dadka ayuu ka tilmaamnaan jiray iminka waxaanu la darisnay waqti xuduud dheer oo meelu xalaal ka yahay aynu diris la noqono Itoobiya baashaas markay iminka uu jaalay halkaa ka bilaabanto halkaana buu hoolda ka gasho ee boor ma xagga uga baxday ma taqaanaa in xadkeedii ay seelac uga baxdo haween waa xuduud aad u dheer oo banaan baalkana baal dhacay ayaa shaabad lagu soo dhufanayaa waxaa lagu yiri 10 bir ama 8 bir baa lagu siinayaa dhaladii halka waxaa laga siinayaa ama $20 ama $30 markuu kala go'ayna $30 ninka habeenka wuxuu faa'iidayay gaariga keenay ee lacag ka tukuna $1 ama wax ku dhudhuway marka waxa ku baabaaya iyo dadku ku xumeynayo dadka balaha waxa baal socota xashiishadii oo lagu beeriyay dhulkeenu laga yaabay beeraha dhara ku leenay ubaxu la moodo dad lagu beero halbeer dhood buu ku qabanay baa kirka beesalka ee ninku cabay ayaa inta la laabay lagu soo guray marka dadinka bankiska ay aroos toomiyad u maleeyay xashiishadii ku jirto dad uun baa sheegay marka dambe oo dhan iyo online-kaasu waxa halka ugu jira booliska soo qabteen marka dagaalka meesha inaga haysta wax weeye baalkii magaalada joogi jiray loo oran jiray magaalooyinka waaweyn lagu sheegi jiray dadka qabriga cabbay hadda kii geela la joogay baa lagu odhay waxba cabbay arooskii baa la imanaya hablihii arooska ka ciyaarayay baa wax loogu daray dadna guri arooskii meesha laga wada waalanaya waxaanu soo taagnaa meel magaalada kuwa taxil bari dhaweyto eel baa lagu riday inta caagaga waaweyn la jaray ayaa saddex caago waaweyn inta khamrigii laga buuxiyey ayaa lagu riday ceel biyeysan waa dhalooyinkii habeenkii baa lasoo saaraa dadna gaadhaa lasoo saaraa storage buu yahay mataqaan ceelkaas baalkii baa ku jira beridama dad waxa sheegay la waayey baa la sheegay waxaanu ay booliisku soo qabtay baanu laba xabay ku soo qabtay oo dee mid walba dhowrii toban xabay ku jirto waa caagyo afka go'an oo ceelkii inta la quusiyey ku jiro wadaantaas uma soo saaray xaqabka loogu xidhay talaagadaana ugu jira halka marka meel walba inaga xarifsiin mid si walba uga gelaya booliisku intaa weeriyeenina ama ha noqoto Daadmadheedh ama ha noqoto Togdheer ama ha noqoto Maroodi Jeex ama ha noqoto Soomaaliland intaa weeriyeenina waxaan habeen dhowito imkaanu halkan maalin saddexaad baa Soomaaliland afraad xaaj saalax baa ku baxay halkan uu ka diray gaadhi taliyuhu waa la soo sheegay way ka ilowreynayaan sidii laysu leeriyeenagaadhigu habeenka u dhaxay maalintii markii qoladii eriyeynaysay aanu annagoo sii socono qabanay carabilo-oodi ku maqan baa ay nimankii baalkii ma hayno waanu eriyeyna waxa lagu sheegay inay gatitaliya dulmarayaan teedna gaadhigii halka gaadhan halka ka diray xildhibaanadu leeyihin oo booliiska halka jooga hadaan raaceen sidii loo eriyo saaxilkale waxaanay mar intaasoo waa dhul bannaan oo aan meel celinaysa jirin gaadhigana wataana waa gaadhi israacsan oo laaguruusna intaasoo taayirna uu saarantaa adduu ka bajaro waa hubaysiin hadday doonaan marka horta dhib weyn bay bahalkaasu ku jira anaku laakiin laftayadu ma dadaalyiri waxa kaloo baal socdooday in lala dagaalamo oo ah oo idina ku dartaan kulliba qoladaa wanaag faristii xumaan reebistuna ay waxyaabay ka ogelisa tahay diintii baa lacaaya ilaahay baa lacaaya waxaana waxyaaba buliiska iyo mataqaana wanaag faristii xumaan reebistuba ay dagaalka kula jiraan iyo annaguba wey si mataqaana dadkii loogu suuliyo intii ilaahayna abuurtay diinteeni macaanayd iyo nebigeeni lacaayo waa ayana dawaa qodobasna meesha yaalla
وقار مير قبابا ها وانا يرتي وليبا والله حكومي والله حكومي حالي كبرعيت تشوقي سمينا حبك لا يعرف ربنا بشري تعال دبي دكتور تري هالكن ما هو إلهي ما دي ما لها إلى دور بقولا مركز حدنا كشيل كي مركز كوا شو ده قد إني بتجري أنا كوري تشرو قد إني بتجري أنا بيل بي حالي كلا هذا هدي وهم كرسنا بيل لباد بكل هذا تي بعدين كتشو تشيني محكمة أنا مرناي مسد حسنا أنا كود فن كثر مركز حدناي ماشي أي فريسين تشرو أنا ولا جواي وحنو تجينا عروي سكول لصو درو بوكتي عايزة oo mid baasoosh kaabiyo asigu buugtaas quruxd aad yaabiso la fadhiya hadii aanay magaalada weyn aan seen lagu sulnatan way soo gelisay bari kulli bay inuu isku duubo waxaan doonayaa inuu ay gelinta badino annagu imko wax gudidaasan oo smaysmatay aan horu jirin wasiirkana waan kula hadalay waxaan jecelahay inay maraan tuulooyinka 70 iyo dheeraadka ee tuulay gobolku leeyahay laakiin waxay ku xidhan tahay siirkan waxaan ku wardagay horta bal gaadhaan u helo ugu dambeyntii culimadu waxay u hanbabixeen magaalada Xaxi dhoobo weyne Harasheeq ilaa iyo Bandarwanaag iyaga oo ku guray noqday magaalada Hargeysa iyaga oo bulshadii ay si marayeen kala hadlay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo cibaadada iyo sidii qof kasta naftiisa u hagaajin lahaa inta uu nool yahay culimadu waxay salaadii Jimcaha la tukadeen masaajidada ku yaalla Xaaxi iyagoo u jeediyay khudbado wax ku ool ah oo taabanaysa dareenka deegaanka sidoo kale waxay salaadii Casr la tukadeen dadweynaha ku nool magaalada Harasheekh waxaana ay kala hadleen cibaadada Alla ka cabsiga iyo dhibaatooyinka uu ku leeyahay maandooriyuhu way nabigeenu wuxuu yiri alayhi salaatu wassalaam ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان قفك صدح الرمض أي قلب جيسك كل مان وحور لدن صدا معانك إيمانك أوليها مركا إيمانك لدن بوليها معان بوليها معانك أستنى وحو إيمان إياه مركا صدح لدن الرمض النبي قوي نوشه عليه الصلاة والسلام قفك أي قلب جيسك كل مان أن يكون الله ورسوله أحب إليهم ما سواهما إن إلهي الرسول كيس عليه الصلاة والسلام إن وحو البكتش عليها إن وحو البكتش عشها إلهي الرسول كيس تقول إني ولا أبو الشيء أنكرا ننقى بيايه عرب وحو يري وكل يدعي وصلا بالليلة متكستا وحو الشيء أنا يا الليل إنا يتعشها قبل الليلة لأورنكري وليلة لا تقر لهم بذاك ليلنا نكم ذنا وما قر يسوء إنه شعلة ما كان النبي جني ولا هو شيء كان النبي كمان شعلة وران كريا لكن محاو على مطأ محا قريا محا حقيقينا إن النبي قد شعلة عليه الصلاة والسلام صدق الرموض بقوم مهم سن كو إن العرب كاجا كقرته رسولك إلهي عليه الصلاة والسلام طلبات إن القلب جاجا كقرته نبي نمديس عليه الصلاة والسلام إن إلهي صادري أنا صادري إنه أني أذق إن براء سيدي إنه إلهي عابد الله يودد إنه إلهي أي أمر اللهين أرنت صدحنا وحوي إن جيركينو وهو كان سناده وحي النبي صلى الله عليه وسلم الشرع يدين أها إن نراعنه ومركات شيغان إيسو ومركات لي هذا حي إلهي رسولك سواء شعاله هوي إن علوم ذا شرفت له شيخ عبد الله محمود آذن شيخ عبد القادر على عنبي شيخ ياسين عبد الرحمن ابراهيم يعني هو عمر محمد عبدي سفر كوا كسو كله هرينا علومه وا اورر كلا دغالنكا مخادراتك اي بلودها او سفر لبع شقاتي اون كسو بخني مغالدا هرغيسا لبا ودو ودادن مكانو مرينو
iyo wadadii markaan ka soo baxnay Hargeysa aan soo marnay wadada ka soo baxday ka soo baydho dhubato ee soo marta garka warsamaxaad iyo magaalada Salaan la yiraahdo magaalo Nuur ee meesha Lowga la yiraahdo xidxid Allahumma salli ala Muhammad geeti talay iyo galooley iyo qaloocato iyo magaalada Oodo inaan habeenimadkii ku hooyeynay intaas oo tuulo la marayay intii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga waafajiyay kelmado ku saabsan mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay aafaadka uu ku hayo bulshada culimaduna ay indhahooda ku soo arkeen xalay toola waxaan u hayeynay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh aanu kula kulanay Sheikh Cabdulla Qaadir Cali Cambe oo halkaa ku sugnaa muddo isbuuc ah isaguna dacwada ka waday ee Sheikh Allah barakeeyo halkaa waa nagu soo dhaweeyay waxaanu kulan la qaadanay maamulka gobolka Daadmadheedh golaha deegaanka maayir xigeenka taliyaha qaybta barasaabka gobolka Maxamed Diiri Xayid iyo odayaasha ku dida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Daadmadheedh halkaasaan iska wareysanay xaaladaha iyo dhibaatooyinka gobolka ku haya mukhaadaraadku wax badanna ka waramay kuna kala xuq qaadanay iyaguna ay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan maalintii Jimcaha waanu ka soo baxaynaa gobolka Daadmadheedh khudbada Jimcaha oo lagu soo qaatay arrimaha mukhaadaraadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay Sheikh Cabdulla Qaadir Cali Cambe wuxuu ka galay gobolka Daadmadheedh magaalada Oodo magaalada madaxda Oodweyne khudbada Jimcaha kelimaadna waxay ka jeedeen culimada magaalada Xaaxi oo ay ku soo tukadeen deegaanka iyo boordhanka ardayda dhigata si fiican oo qurux badan bay uga hadleen culimo badan oo ka timid Hargeysana waa lagu kulmay Xaaxi baan ka soo dhaqaaqnay salaadii duhur magaalada Harsheekh baan salaadii casr ku tukanay dad tiro badan baa masaajid ku soo tukaday Sheekha Khayr badan Allah siiyo Sheikh Cabdulla Qaadir Cali Cambe baa kelmad waafiya ku saabsan dhibaatooyinka iyo mukhaadaraadka iyo jacaylka Nabiga Caleyhi Salaatu Wasalaam kala hadlay bulshada waxa kalaanu soo marnay magaalada Shaarub waxaanu ku dhownahay magaalada Axmed Liigta ama Balli Axmed la yiraahdo waxaanu kusii jeednaa inaan ku guriyo noqonaynaa magaalada Hargeysa gobolka Murad Sheekh marka hore aanu ka kicitanay maanta Jimco insha Allahu Tacaala hadii Ilaahay nagu nabadgeeyay inta hadhay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.